qiso iyo weliba sheeko kale oo markaasi xiise leh. qoraalka maanta aanu soo qaadanayno waxaa qoray qoraaga weyn ee Soomaaliyeed Cabdi Siciid Cabdi Ismaaciil, waana eebe maxaan ka naqaan. waxaa sidoo kale codkiisa idinku soo gaarsiinaya oo idiin soo tabinaya waa anigoo Axmed Hooyo ee saaxiibayaal ka bogsho wanaagsan. qoraalka ayaa waxa uu ku bilaabanayaa sida tan: eebe maxaan ka naqaan. qaar badan oo ka mid a wadaadada islaamka ee isu dayey in qur-aanka ay fasiraan waxa ay xuseen in nebi Suleymaan uu la kulmay boqoradii Saba ee Balqiis. goortii ay kulmeen ay dood iyo sheeko wadaageen. intii dooddu socotay, Balqiis waxa ay weydiisay su'aal odhanaysa: waxaad ii sheegtaa sida Rabbi midabkiisu u egyahay, aqbirnii can lawni Rabbi. culammadu intaasi waxay raaciyaan in Suleymaan uusan su'aasha ka jawaabin. sababta keentayna in uusan ka jawaabin qaarkood waxay ku macneeyeen in xitaa kolka ambiyada iyo awliyada lagu daro aysan jirin cid taqaana sida Rabbi uu egyahay. qaar kale waxay ku andacoodeen in boqoradu ay nebiga su'aal qaldan weydiisay. laakiin sida aanu ognahay maanta, ubadka waxaa loo laqinaa inaysan jirin su'aal xumi, balse ay jirto jawaab xumi. soomaaliduna waa tan tiraahda wax isweydiin ma xume wax isweydaarsi baa daran. dhab ahaantiina sida eebbe u egyahay waa mid qof kaste oo garaad lihi uu isweydiiyo meel walba iyo goor kaste. weydiintu waa taagnayd, laakiin waxaa kala duwan jawaabaha laga bixiyo, waaba haddii ay jirto cid ka jawaabta. dadku waa noolaha qur ah ee maqanaha ka fakera. sifooyinka tirada badan ee culimmadu aadami baarku ay dadka ku tilmaamaan waxaa ka mid ah in aadamigu uu yahay noole garaad leh, noole hadla, noole bulshay ah, noole siyaasi ah, noole diin leh, noole quraafi ah, noole maqanaha ka fakera, iyo qaar kaloo badan. tilmaamahaasi kuwa aadanaha sida gaarka ah ugu rumoobaya waa inuu yahay noole diin leh oo maqanaha ka fakera, alaabana u nugul rumaynta khuraafaadka. tan iyo maanta diimuhu waxay xaqabtiraan baahi dadka badankood ay dareemaan, waxayna qaataan kaalin weli saynisku ku guulaysan inuu bixiyo. dadka badankood waxay rumaysan yihiin inuu jiro alla samada ka daawanaya wax walba oo ay sameeyaanna samaan iyo xumaan mar kula xisaabtami doona, kana abaalmarin doona. weydiimaha ugu waaweyn ee ruuxa garaadka lihi uu isweydiiyo waa kuwa ku saabsan meesha isaga, iyada iyo uunka kaleba ay ka yimaadeen iyo halka ay ku dambayn doonaan. qof kasta oo aadami ihi laba weydiimood oo ugu dambayntii isku mid ah ayuu mid isweydiiyaa. labada weydiimood ee isku midka ihi waxa ay kala yihiin: ma caddayn kartaa jiritaanka eebbe? weydiinta mu'minka. ma caddayn kartaa jiritaan la'aanta eebbe? weydiinta mulxidka. muuminka iyo mulxidku midkoodna jawaab cad oo si buuxda ugu qanco uma helo weydiintiisa. farqiga qura ee labadooda u dhexeeya waa in muuminku uu isku badiyo dhanka jiritaanka alleh, halka mulxidku uu isku badiyo dhanka jiritaan la'aanta. kolka laga yimaado su'aasha dhex taalla ee la xiriirta jiritaanka iyo jiritaan la'aanta eebbe, su'aasha labaad ee soo raacda tan hore waxa ay noqotaa: haddii laga soo qaado in ilaah uu jiro, ilaah sideebuu u egyahay? tilmaamo caynkee ahse ayuu leeyahay? guud ahaan aadanuhu waa noole diin leh oo ilaah caabuda, taas oo jirta. haddana haddii la isweydiiyo su'aasha ah aadamuhu muxuu alle ka yaqaan, jawaabta runta ah ee la helayaa waa waxba. oo aadanuhu alle waxba kama yaqaan. dadku alle ma yaqaanaan, laakiin waxay yaqaanaan wax badan oo alla laga sheego. sababta oo ah dadku eebbe ma aysan arag, islamarkaana dadku oo dhammi waxay rumaysan yihiin inuusan jirin wax ilaahooda la mid ah oo laga tusaale qaadan karo. laysa ka mislihi shay-un. ma jiraan sawirro iyo tilmaamo aadanuhu yaqaan oo la odhan karo eebbe ayaa la siin karaa. haddii aan eebbe la arag, islamarkaana aan lahayn wax la mid ah oo looga tusaale qaato, waxaa lagu qasbanaanayaa in la qiro in aysan jirin aqoon dhab ah oo dadku ay alle u leeyihiin. waxaa xusid mudan in wadaadada baybalka rumaysani ay sheegaan in nebi muuse uu arkay eebbe oo sii jeeda. wadaadada diimuhu badankood, siiba kuwa kirishtaanka iyo muslimku, kolka ay eebbe ka hadlayaan waxay uga hadlaan sidii inuu yahay qof saaxiibkood ah oo goor dhoweyd muqaayad, shaah iyo sheeko kula wadaagay. waxay uga hadlaan sidii xogta ay alle ka sheegayaan inay tahay mid iyaga oo u jeeda ay afkiisa ka maqleen. laakiin sida dhabta ah ma jiro wadaad qura oo qeexid quman ka bixin kara waxa uu yahay ilaaha uu caabudo. kuwa allahoode waxay wariyaan in mar nin wadaadihii uu damacsanaa inuu muxaadaro ka jeediyo howlka magaalada. wadaadku waxa uu rabay inuu halkaas lagu tago.
laakiin wadaadkii baa ka dhumay. Markii uu xoogaa meeraystay oo uu hubsaday in uu ambaday, ayuu wiil yar oo kabacaseeye ah waxa uu ku yidhi, maandhe ma itusi kartaa hoolka magaalada? farxad bay ii tahay, ayaa kuraygii ku jawaabay. intii waddada la sii socday baa kuraygii wadaadka weydiiyey, maxay tahay danta aad ka leedahay hoolka magaalada? wadaadkii waxa uu yidhi, muxaadaro ayaan ka jeedinayaa. muxuu yahay mawduuca muxaadaradu? ayaa wiilkii sii weydiiyey. wadaadkii waxa uu ku warceliyey, dhabada jannada loo maro adariiqu ila janna. wiilkii yaraa qosol buu la dhacay. kolkii wiilkii uu qosolka kala goyn waayey, wadaadkiibaa wuxuu weydiiyey sababta uu sidaa ugu qoslay. wiilkiina wuxuu ku yidhi, waxaad garan la'dahay waddada tagta hoolka magaalada, waxaadna doonaysaa inaad dadka barto waddada jannada tagta. wuu sii qoslay. falasufyadu dhankooda waxa ay ka doodaan sida ugu habboon ee eebbe loo fahmi karo. qaybtoodna waxay ku tageen in sida ugu fiican ee eebbe loo fahmi karaa ay tahay in loo arko sidii inuu yahay saaxiib oo kale. marka aad tilmaamayso saaxiibka, waxaad tilmaamaysaa cid adiga kaa baxsan. waxaadna ku mashquulaysaa muuqaalkiisa, midabkiisa, wejigiisa, gacmihiisa, dhirirkiisa iyo dharka uu xiran yahay. run ahaantiina cid kaste waa dareemi kartaa hungada lagala kulmayo marka la isku dayo in eebbe sidaa loola dhaqmo. wiilka salafiga ah shiiqiisu wuxuu u sheegaa in eebbe uu 2 gacmood leeyahay, halka wiilasha hinduusta qaarkood loo sheego in eebbe uu 4 ama 8 gacmood leeyahay. inta aan la isla gaarin in barbaartu ay eebbe meel ku sheegi karaan iyo in kale, waxaa hubaal ah in labadaasi wiil ay judhida horeba isku dilayaan mas'alada ah eebbe 2 gacmood buu leeyahay iyo malahe ee 4 buu leeyahay. qayb kale oo falaasifada ka mid ah waxa ay qabaan in eebbe loo arag sida saaxiib, balse loo arko qayb ka mid ah annaga iyo deegaanka nagu xeeran oo idil. qoladani waxa ay ku doodaan in eebbe uu yahay adiga iyo wax walba oo hortaada iyo hareerahaada ka muuqda. abuuraha iyo abuurkuna aysan kala baxsanayn. isla aragtida falasufyadan waxaa qaba inta badan wadaadada suufiyada ee diimaha kala duwan, hinduus, yuhuud, buudo, masiixi iyo muslimiin intaba. tusaale ahaan, kumanyaal sano ka hor ayaa wadaaddo hinduus ah waxa ay eebbe ku qeexeen inuu yahay waxa aan dareenno marka aan aragno walax aan la cajabno ee annaga oo aan is ogeyn aan dhiraanno suufigii jalaaludiin ruumina waxa uu nebiga ka wariyey in nebigu uu yidhi, cid kasta oo eebbe aragtaa way ashqaraartaa. ruumi ka horna xajaaj baa wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay midka aan jeclahay, kan aan jeclahayna waa aniga. ana man ahwaa waman ahwaa ana. ahdaas iyo ashqaraarkaas baa ah macnaha ugu culus ee eebbe la siin karo. sidaa awgeed baa marar badan u dareennaa in fanaaniintu ay wadaadada eebbe uga xogogaalsan yihiin. wadaadku wuxuu la dhaqmaa erayo buug lagu qoray, fanaankuna waxa uu la dhaqmaa dabeecadda. dabeecadduna buugta waa ka mug weyn tahay, waana ka run badan tahay. dadka, dhirta, badaha, buuraha iyo webiyada, buugta waa ka yaab badan yihiin. muslimiinta xaqiiqda mawduucan u kurgalayna waxaa laga hayaa in ay yidhaahdeen, eebbe qudhiisa ha ka fakerin ee waxaad ka fakertaa abuurkiisa. eebbe caqliga laguma ogaado ee qalbiga ayaa laga ogaada. saaxiibayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qoraalkii eebbe maxaan ka naqaan ee uu qoray cabdi siciid cabdi ismaaciil, qoraaga weyn ee Soomaaliyeed ee aad wada taqaanaan. waxaana sidoo kale codkiisa idinku soo gaarsiinaya oo halkan soo tabinayay waa anigoo Axmed Tooyo. inta aanu dib dambe u kulmi doono qisas iyo taariikh kale iyo barnaamij ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.